barnaamijyada dhegeysatay daljir maxaa ka mid ah barnaamijyadu waa farad badan yihi aanan habeenka hadday lula hayso aan u gabadheeyo baa ka mid a oo aan birkinta iska tuurasaanan uga seexan maxaa la dhahaa aawiye daljir baa ka mid ah barnaamijyo fara badan baan dhegeystaa mawduucyo badan baan ka dhegeystaa absolutely marka kan ugu fiican maxaa isdhihi lahayd lagu soo kordhiyo barnaamijyo deegaanka iyo ku saabsan oo noloshiina la xidhiidho aad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo ma jirta barnaamijka dhallinyarada in halkaa barnaamij dhallinyaro laga soo geliyo ma garanaysaa waan jeclaan lahaa mid deegaanka ka sheekeynay usna oo macnaha waxa weeyaan in usna waa jeclaan lahaa ninka kan haddaa inin buu iweydiiyey ninka barnaamijka falaqaynta jacaylka iyo sii daaya warka dadka aadka noo dhegeysta waa idin mahad celinaynaa horta in dhegeystayaasha waxaanuna daljir dadka u shaqaysaayo barnaamijyada aad dhegeysanaysaan oo dhan talooyin dad soo jeediyeen oo la dhaqan geliyeba sidaa darteed baan anna adeer idin leeyahay macnaha maxaad ku dari lahaydeeno aanu soo kordhinaa haddii barnaamijkaas oo kale lasoo kordhin lahaa haddii madaxweyne ka guuxayso kale marka de intaas waa barnaamij kale anigu hadde saddex barnaamij baan kuu sheegay mid waa inoo bilaaban yahay isagoo waa caadi waa soconayaa waana ku mahadsan tihiin barnaamijka dhallinyarada soo garamaysid iyo kan deegaanka oo haddii almidkadi leeyahay in badan dhegaysano oo celcelisa maanta iyo habeenka oo kale soo garamaysid warka moogtahay inta badan de soomaalidu sideeda maxa lasa waa wardoon soo ma ogi warka isaga qudhiisa in daqiiqdaha lanoo sii baday hal toban daqiiqa ayuu soo garamaysay isaguna waa jeclaan warka xilligu soo galaa warku warku sideedu soo galaa ka warka sideedda soo gala waad shee waa garan sideedu soo galaa aad iyo aad waa laba waro waa caawaya daljir iyo warka sideedda fiidnima ah labadaas war aniga waaba iga badisaan baqaargin jadwalka dhegeystuhu wuu kaa badiyaa soonaha laga dhegeysto soonaha halkan waxa weeye halkan marka deegaankan waxa weeye hadaftimo u dhowya hadaftimo kale markaad joogtaan ma dhegaysataan hadaftimo markaan karinta joogo karin duushay waa dhegaystaa markaan sabarkaa u dhaafana waa dhegaystaa magaadu meel toga bay ku taallaa iyadoon iyo how inta badanjanadeeda xitaa hadaftimo unbaa lagaga hadlaa meel cimraysan moogtajanadeeda xagga markii loo soo gudbo dhegeysan magaalada marka waxay ku jirtaa meel yar hooseysa.